ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland maalin kale iyo burco. Wadani hooda laada ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadani na hogaamitaa, wadani ambalyada u tira. Soomaaliland 13 November waxay wajahaysaa doorashadii saddexaad ee habcod bixin dadweyne lagu doorto madaxda ugu sareysa dalka. 12kii casho ugu dambeeyay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland waxa si habsami ah uga socday ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Saxarna saxar ma daarin. Maalintanina waa maalin kulan oo afar u noqonaysa muujinta cududda taageero ay shacabweynaha kala duwan ee Soomaaliland u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Taageerayaasha isbeddelka ee gobolka Tugdheer ilaa shalay waxaa laga dareemayay burco muujinta cududdooda taageero. Gaadiidka kuwooda yaryar iyo kuwa waaweyn oo sida shacabka taageerayaasha wadanina waxay marayeen wadooyinka kala duwan ee burco. Fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco maanta midabkeedu waxa uu ahaa liimi. Jamaahiir sita calanka wadaniyaal ku dhigiyo kala duwana waxay dareenkooda u muujinayaan sidan. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha waa xisbiga mucaaradka ee wadani soo buux dhaafiyay fagaaraha khayriyadda Burco iyo hareeraheeda ayaa waxaa kala soo qayb galay dabaaldega. Musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Cirro, hogaamiyaha xisbiga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Taageerayaashani ayaa hadba soo bandhigayay wacdaro iyo sidoo kale halka dhugyo kala duwan, kuwaas oo soo jiitay kamaradaha kala duwan ee warbaahinta. Isbeddel baynu baahanay. Isbeddelkaana wax bedeli karaan xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro. Mas-uuliyiinta gobolka Tugdheer ee xisbiga wadani, xoogayaal ka tirsan xisbiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa la hadlay shacabka gobolka Tugdheer. Taageerayaasha xisbiga wadani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haad qadiyo kaga dhigaan, haad qadiyo inay kaga dhigaan qolyihii doonayay ee shalayta ku lahaa xisbiga wadani uu seexday. Burco waxay u baahan tahay midnimo, burco waxay u baahan tahay wadajir, burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waa hooyadii Soomaaliland 25 sanood ka hor maanta lagaga dhawaaqay. Burco waxay doonaysaa in garoonadeedii la furo oo ay yeelato shaqo abuur sideenu marar badan oo hore sheegnay. Waynu isku ognahay waa farteeni iyo wadani oo aynu ugu ridno samaha ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye. Haddana wuxuu ka xanaaqayay masaakiintii aynu wax siinay, bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqaya. Waanma waxaynu ka aqbalnaa masaakiin waxbaa siiwaa reer Tugdheer. Nabadda xajista, wanaagga xajista waxaa ku xajisan kartaan idinkoo maanta xisbiga wadani u codeeya, idinkoon mar dambe yeelin, sidaasaa ka qof qodho u tihiin u midaysan tihiin. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaa adduunka calankiinnu jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ka babado oo ictiraaf heshaan oo iswoolashimis heshaan oo adduunka u dhaaftaan. Soo kunniyada beddello, soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ma soo saaro, soo wadani uma codayno. Allaana dhawaayo shacabweynaha reer Burco waxaan leeyahay waxaad jabiseen oo jamaalan u muujiseen jeegaanta wixii la odhanaya la sheegaya soo ma aha. Waxaan idin sheegaynaa qabyaaladii soo afjarnay oo jeegaantii dhammaatay oo dadku seerkal yahay seerkal seerkal. Xisbiga wadani wuxuu taagan yahay midnimada qaranka, wuxuu taagan yahay adeegga bulshada, wuxuu taagan yahay cadaaladda iyo sinaanta, wuxuu taagan yahay aqoonsi raadiska, wuxuu taagan yahay mustaqbalka dhalinyarada. Soo sinaan ma aha. Maanta maalinta 13-ka bisha dardaaranka ugu dambeeya waa taa weyn. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo idin leeyahay waxaad tihiin lafdhabartii codkaa laga rabaa inaad ilaalisaan. Soomaaliland oo dhanba ka wada muuqatay xisbiga wadani ayaa anigu mar walba aan leeyahay iminkanaan ku celinayaa xisbiga kulmiyow, waxyaalahaad ku olaynayso ee ummadda aad u sheegayso ee aad leedahay Soomaaliland ayaa la rarayaa, Soomaaliya la geynayaa, wax kaa iibsamaya ma aha. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo
إن أنا أقول لك أن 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 وحمل الله مكبر بدلوه الله بدلوه حققوه مركينو نراع وحينو سمينينا مساكينتا وحلسينا ودرت الله باتينا يا الله مساكينتا الله هوليار وعيرادين مساكينتي لسين ما يقول بيها وداني العكت ما كان قد يقول بيها يدي وعصونا من سوداني معها اي شيء مختلف بك عصو وداني واكا وسن حريس gabagabadii Dr. Cabdiraxmaan Ciir ayaa la hadlay shacabka gobolka Tubdheer oo maanta hal daba loogu soo baxay muujinta taageeradooda waxna musharax u sameeyay ballan qaaday kala duwan oo ku laray habka uga rumaynayo walaalayaal maanta waxay noo halkeen waxay doonaynaa doorasho xor ah halaala wala tartamaya barnaamij siyaasi ah lagu tartamaya barnaamijkeena inay wada soo bandhigtay شعبي نو شاغلين intaas kadib taageerayaashani aadka u badanay xisbiga wadani horkacay musharaxa jigada madaxweynenimada xisbiga wadani ayaa waxay soo dhaxmareen suuqyada waaweyn ee magaalada Burco musharaxo ay galbinayaan taageerayaashiisuna waxa uu dhagax dhigay biriishka midnimada magaalada Burco uu ka dhagax dhigay xafada October 14 ololaha doorashooyinka Soomaaliland u lahaa xisbiga wadani ayaa waxa uu wacdare kala duwan ka muujiyay fagaarayaasha kala duwan ee lagu qiimeeyay taageerada حزبية السياسة دو سومالي لاني دالكا وخالد بكيلية عدنان اسماعيل دعالي تلفيشك على مجال ستار تيفي برو